Hoggaanka sare ee culimada ismaamulka Garissa oo ay iskaashanayaan hay'adda laanqeyrta cas ee Red Cross ayaa deeq raashinka gaarsiiyay 400 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan xarunta Neb College oo ku taala wadada dheer ee Sanguri ee waaxda galbeed ee magaalada Garissa. Culimada oo horkacayay Sheikh Hussein Ibrahim Burale ayaa sheegay in caawinaadan ay ka soo ururiyeen walaalaha muslimiinta gaar ahaan kuwa ku dhaqan ismaamulkan waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato caawinaada dadka ku barakacay fatahaada wabiga Tana River. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah waxa Ilaahay baa mahadleh waxa maanta noo suurta gashay oo Ilaahay uu sahlay in aan qaybino raashin oo aan u qaybino dad ka kooban 400 oo qoys oo dadkii ay wax yeeleeyeen fatahaadii wabiga Tana River dadkaas oo degan kaambigan la yiraahdo Neb Technical raashin isugu jiro boosho iyo saliid iyo maxuu ahaa ayaan maartay maanta ayaan u qaybinaynaa anagoo iskaashanayno hay'addan Red Cross waxa kale oo maartay aan qaybinaynaa dhar isugu jiro dhar mustacmal ah iyo ku cusub iyo qalab kala duwan ayaan maartay maanta soo gaarsiinay meeshan dadkan waxay ka mid yihiin dadkii biyaha ay soo barakiciyeen waa un goob ka mid ah goobaha Garissa ku yaalaan dhowr goob oo kale ayaa ku yaala magaalada oo dadkan IDB-ga maartay la dejiyay marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato dadkan gaargaarkooda iyo muxuu ahaa masaacadadooda in maartay la soo gaarsiiyo wax la soo gaarsiin karo wax walba ay u baahan yihiin intaas maartay ayaan ku soo khulaasaynayaa walaalaha muslimiinta ah waxaan ku salaamay salaantaas halkan maanta waxaan ku bixinaynaa raashin gargaar ah oo aan u fidinayno walaalahan oo ku waxyeeloobay oo guryahoodii iyo hooyigoodii ay waxay haysteen ay biyo ka halaageen biyahaas oo wabiga Garissa Tana River la yiraahdo fatahaadiisii ay saameysay waxaana raashinka aan dadkan siinayna ka kooban yihiin 400 oo qoys raashinkaas oo ah nooc kasta saliidda ku jirta bariiska jira booshada jirta waxa kale oo qaybinayna muxuu ahaa dhar oo nooc cusuban iyo nooca maarta loo yaqaano hudhayga yaan ayadana u qaybinayna marka waxaan raashinkanna waxaan ka soo aruurinay masaajidda Garissa ee township ee 300 oo masaajid ah yaan raashinkan ayadan ka soo bixinay annagoo ah culimadii Garissa iyo iskaalmaysanayeen hay'addan la yiraahdo Red Cross oo Garissa marka waxaan hay'adaha caalamiga samafalayaasha muslimiinta dawladda qaybeed ee ma aragtay kala duwan iyo maaragtay dadka tujaarta ah waxaan ugu baaqayna si naxariis leh inay ayagana ugu gargaaraan walaalahood dadkan intan kali ma aha kaambigan maanta aan joogno oo Neb Technical yira waa 400 qoys laakiin waxaan waa 11 kaambi oo kala jiraan 11 kaambi oo kale qiyaas ahaan hay'adda Red Cross soo sameysay taqriiban waa 30,000 oo qoys oo barakacyaal ah marka oo 11 kaambi kala degan kaambi kamid ah yaan anaga waxaan siinayna raashinka uu yahay marka walaalaha loo soo gargaaro biyay u baahan yihiin daawo u baahan yihiin dharbay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin doomiyaha xerada oo ka hadlayay deeqdan ayaa ugu horeen u mahadceliyay hoggaanka sare ee culimada ismaamulka Garissa wuxuuna ka waramayaa sida ay u arkaan magacaygu waxa la ahaa Saalax Xasan Shuuriye ciddan meeshan ku jirto jeemankeeda leh yaana meeshan maxaa la keenay waa soo barakacnay biyaan la galeen wax kaloo na galay malaha cod lama gelin wax kale may biyaan la galeen biyaha reerkaana naga soo kaceen meeshan la keenay waxaa waa sir gudeenay waxaan leen waa walaal hilmaamay maanta farax aanag wax la soo koobi karo ma waxaan gaarka iga taagan waa culimada anadii ba weynad ee magaalada subkan waa wax gaarka iga taagan haddii tahay kalaasta waa kuwa dharkooda aartaa idan mid garab taagan yihiin raashin yaa ku toosha waa maanta dadkan loo keenay masaakiintii maanta way noolaatay
إلهي بان بحث كلا علماء أنا يا شيخ خلاص بان كم هذين أنا إلهي الكل أي قال خير حسيه علماء أرنا كنا رشين كنا كنا ويمارسين وما هل علينا وما أنت ناوي مالنا شوف عن نوق يبين ويكون مهسين iskuduwaha hay'adda Red Cross laanta ismaamulkan mudane Daawud oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyay hoggaanka culimada Gaarisa doorkooda ku aadan caawinaada dadka barakacayaasha Assalamu alaykum magacayga waa Daawud Ahmed maana ka shaqeeyaa Kenya Red Cross Gaarisa branch maanta meesha maxaan joognaa NEP technical IDP camp and maxaan isla imaanay sheekashi subkem and inta illa afar boqol oo qoysa cunta raashin loo keenay maxaa loo keenay boosha bur saliid digir dengu illa iyo cusba loo keenay marka maxaan loo keenay mariyo soo aruriye marka dhamaan oo muslimiinta oo dhan maxaan ileenahan asanteen isana and insha Allah waan iska shan doona marka la subkem dad fara badan gaarsiineena mas'uudan insha Allah assalamu alaykum